qoyska Cabdiqaadir Haaji Xasan kaptante kow ayaa waxa ay ka cabanayaan shakhsiyaad ku haysta dhul beereed ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyagoona soo bandhigay cadeymo maxkamadeed oo la xiriira dhulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimca Muxuddiin Cardoofe. Dhul beereed ku yaala Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo cabirkiisu yahay 5 hektar, ayaa qoyska Cabdiqaadir Haaji Xasan kaptan Deegko oo dega Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in dhulkaasi ayagu leeyihiin, isla markaana ay ka cabanayaan shakhsiyaad ay sheegeen inuu ku haysto dhulkaasi, isla markaana uu rabo in si cadaalad darro ah uga qaato. Qoyska kaptan Deegko ayaa sheegay in shakhsiyaadkan ay isla mareen dhowr dacwo, ugu dambeyntiina maxkamad ay u xukumisay iyaga, haatanna la rabo in si xoogga looga qaato. Qaar ka mid ah odayaasha qoyska cabanaya oo ugu horreeya Nabadoon Faarax Sheekh Cabdi ayaa ka hadlay cabashadooda. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii 9-aad 2022, waxaan meeshan isugu nimid cabasho oo maaragtay ku saabsan dhul beereed ku yaalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo aan uga cabanayno inuu nagu haysto ama maaragtay runtii dhibaatooyin tiro badan oo nagu marinaayo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Cabdiraxmaan Guulwade, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed si xaddaaf ah u yaqaanaan iyo taytalada oo soo kala mariyo aad u yaqaanaan. Dhul beereedkaas runtii marxalada kala duwan oo soo maray waxaa dhacday dacwooyinkiisa tiro badan. Markuu ugu dambeysay qareennada isaga u doodayo oo cabir ahaan dhul beereedkaasi ay u sheegteen 1.8 hektar, dhul beereedkaas isaga oo sheeganayo oo qareennadiisa ay u sheegeen iyo dhul beereedka annaga haddeer aan astaka ugu nahay, dhul beereedkan cabirkiisu waa 5 hektar, wuxuuna ku yaalaa gobolka Shabeellaha Hoose degmada Afgooye warshadda Etop agteeda, waxaana noo dhexeeyo waddo iskumaba xisaabsanin, taasoo marka dhul beereedkiisii oo 1.8 uu ahaa oo rabo inuu ku badsado 5 hektarba uu ku qaato. Shir jaraa'id baan meesha ku qabanaynaa, waxaan ugu qabanaynaa oo nagu qasabtay annagoo ah beesha Reewo Xasan oo ka sii ah haddana beesha Reerow Saacid oo ka sii cabanayna haddana beesha Reerow Xasan beel ka mid oo Nuur la yiraahdo oo walaalaha annaga ah oon ilmo adeer nahay, ilmo adeerna aan nahay, dhaxalkana aan kala leenahay, caruurta iyo ilmaha iyo hablaha iyo beerahaba aan kala leenahay. dhacdadaasaan meesha maanta yaan ka cabanaynaa, waxaan ooga cabanaynaa dowladda Soomaaliya koonfur galbeed baan nahay annagu, walaalaha annaga Yihiir Shabeelle waaya, dhul Afgooye ku yaallo oo annaga leenahay, dhaxaltooye aan u leenahay Deegko Xaaji Xasan nin la yiraahdo oo ani adeer u ahay, ani naftayba aan adeer u ahay, ilmihiisi ana wey u ahay, ilmihiina waddanka aan joogin, yaa nin Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade la yiraahdo oo Reerow Xasan aan iskugu imaano, Saacid iyo Nuur aan kala nahay, yaa ilmihii agoontaha beertoodii oo intaasoo dukumiindiya Islaamka oo dhan arka hayaan, 3 jeer loo xukumay beerta intii laisku qabsaday, 3 jeer loo xukumay, anna 5 ekar aan leeyahay, asagana meel waddaba noo dhexayso 1 ekar iyo 80 baashi uu leeyahay, yuu nagu qabsaday 5 ekar buu 1 ekar iyo 80 ku qaadan rabaa. Sharci baa la geeyey, koonfur galbeed baa soo xukuntay, dowladda farada halkaasoo xukuntay, maxkamad kastoo laisla taga waan kaga reeyey waraaqihiisin waa kuwan adduunka laga arko. Waxaan cabasho ka nahay ama dacwa ka nahay odayaal nin askar ee oo la dhahay dhagacaleen geeyey ciidamo beertaasi ku raadinaya xaq darra iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen loo yaqaana Guulwade, beertaas ayaan cabasho ugu nahay, dacwaan ka geynay meel kasta odayaashooda iyo laftooda la dhahay Abkay Nuur Cumar oo Faara u dacwoonay wax nooga keena ama wax naga qabta male. Sidaa daraaddeed waxaan cabasho ka nahay khaasatan labadaas qof oday, labada oday odayaashooda
يوحجرت كودة يحل بانزودة علم ودود هذا دعوني وإحنا قفت أم واحد نجا كان جواب مجرد سادة رد أنا كو رأو حسن قاسة رأو سعد فارها أو سعد لبك برك إما ذي مشى لبلاس أذى هوي أبلده نعم عبد الدين عرضه في التلفزيون كسو مالك يا بل مقدشو